qodobka lixaad waa xibinti he kalamaan gudoomiye maashi ala salaam aleekum gudoomiye gudoomiye oo salaam mudane gudoomi anaga hadaana xildhibaanka qaranka Soomaaliyeed mooshigan wadanaa sababtoo ah dawladdan u saar ninkan adaa keentay adaa macna rabitaan bulshada ku keentay ma adii ra'iisul wasaara ee madaxweynaha badaa keentay ma noo marka anaga mooshigan wadnaa u sheeg waa doorasho wax kasta ay ku imaadeen gudoomi wax ka aad moogtayna ma leh 4.5 waxaan dhahayna waa jira aniga dadkayga wax la sii wax ku qalmo ay helay ma jirta ama rajo fiican ma qabni inaan anaga wax helno waxna ma helin marka seen ku dhacday arrintaas ma wax la suurta galaalada waa barroontahay bo xoogaa rajo meel meeshi aan rabta meel aan ahayn aan heshay mugta ma ii qalantahay meesha anaga waxba ma helin bo hordaan warkiin dhugun sidii walaa isii sheegasaana wal jiro laakiin meel fadeeye meeluu macnaa muushinka sinsheenteen taasi haka degdegtiin sababtoo ah dowladda hadda leel la abuuri aadoodanta inay isin fududaataan ma ah horta walaaguun horta dowladda ka warsugneyn una maddii iyo waltaro waayt kadiba dhaha kortaan muushinka jir wala jiray teediya kale maysiin sheegee isi muushinka kiigin kiigee ka horooy kiigay ana kiigay ana may fadeeye macnaa muushin kiigin ka wiin macnaa cidda caawshaba wiin ana cidda caawshaba iyo kastinga mude warkay kasteen haa aqli lahaadasan aqli hashaqeeyoy aqligin hashaqeeyoy dhagaaga in fura ana dhagaaga in fura ana may fadeeye haddii wasaarad la halaawdo lama wasaarad horta anii lay ana anii lay qof kale ma leh qof kale ma leh anii lay ana lamada wasaarad ka saasan laysa maya makaseen ana kaaba teeni gudoomiye cadaab hadda wax raadsano ismiya gudoomiye asaana darmo asaaba tiis ay saabe yaa buu waa anisiin sheege dhugunsada warkay dhagta fura may siin sheegaya wasaaradu lamada anfadaw lamadii may waa horta maaliyadda ana qof aan wadana maljeeyaw dastuurka qof ana aan wadana maljeeyaw lamadaas wasaarad sokortiyo anii leefe may anisiin ku wiin amar la'aantayna wal shaqeeya uma leh kastinga mude ana ogaynina ma socdaaso meelun ana warkay ma warkal ma socdaaw dhammaati duuga sii leedi wal isan haytan ma leh isku dhaafa meelun ana macnaha maysin are dowladuun la dhisi ma diidan una dhisni rabataanka dadweynaha ka sheegni laakiin qofna dantiis qof kale ma siyaaw waxaa leedahay wixii macmacaan iyo sokorti iyo keligeeya leefay ma leedahay qof kale mabay la taabay ma leedahay saasu bismillah anaga leeb isku ma leeyin adaaba naga daran bani oo kowdhe haatoy warka isku dhaaf hadda taasaki hirni warka dhammaadi soomaali ha noolaatoy soomaali ha israatoy duugu ku haadoy meelo ninkiiran shirkaan soomaali hanno laato war soomaali hanno laato soomaali hanno laato soomaali hanno laato soomaali hanno laato haysraado haysraado soomaali hakku leedo doono yallo dad afar wax xirtay ida wal xirtay sanduuqa wa xirri aadbo iswa washiya isgidi visa jono sanduuqa wa xirri marhaba marhaba lamadun anii leeyana ana
أني ليلى مدن أفكال سكرتاس ملفاو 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 أني للف للف للف. صباحني هذا محاط طلع وهذا الكأسك هاللين ووجدا هذا هو وين السقاب إن صنفق استروبة ما حسدت إنه. ما أنا وعنك عبسا بهشان وسعيد دقن سعيد وانك بقى. رواب أساسه وقتها وأساسه وقتها. مرق عندنا إلى عبتيس واستوى. ولي ولي بعد. أنا قلت أنا كدودن. ها. تيساب كدرنا وسر وقعد أذق. حلوان جاجمو حلوان جون وأجد إنك هذا الأصداي هذا الأرض أمله وجنبني وها هذا الشعب كان شل واحد سمي شعب كان واقع سل وحليها ماشان أنت حلك الشعب كتب مال الشعب كشوفير كيس دقمه ها منك يشرب الله السجال اللي سجاسه شمير وصعلاي الشعب كوا شكينا هذا الشكين شفوس بلاو شفوس بلاو منك يشرب كبلاو شوفير كمان شاك وسطالوي أي جون كدقمه وحدوس عمله شمي شم شبان اسكتانو شعبك يشوفير كمتالا وحك خبرنا ما فعنا واسكت دينا واسكت دينا بلاوينا لعلوا خبينا تانان الشل كالسوني دي شعبك النسية مانتان انا عرد تساس ومسور جسد ويوتوا سوقينا ما يشوف كبلاوة شقينا وقصبنا هاي انسوقنا انكور سوقنا عدك انكور سوقنا أنا كبر سوقنا شوفير في شعبك قربان كيل هذا قرب ويري أسرع أوكي باورتين أبي باور باورتين أبي ما وعد رولو ما وعد رولو صباح الهدان صباح الهدان أي أنكي قدالك في صوت على ورعك صامر وريا Kili we wa gaine Alam balu lo shei barane Leven kili we wa gaine Alam kalu lo shei barane Gekana lo da noro Ola ba ilu chegato Gekana lo da noro Ola ba ilu chegato Leno fadaya, hanon le.